بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدنيا الإمر وين دعالة أدونك ميل والبو أدك جوكتان كسور دوادة ورباهنتي ني ساوث الميديا كوبريشن أمرو البعد كاشان ورق حقيقوينك عيدة مدي مصر إيو ماركيسي عيدة مدي إتوبيا إدالك صوماليا لغا ساري لها أيا ورق سوكرني دقيقة دكور مدحوينة جمهورية دو فدرالك صوماليا وحالة لو داقي ورقات أي صوت ديران باشا عالمك warqadaasi waxaa looga dalbaday oo la yiri gabi ahaanba in ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliyeed ay sii joogi doonaan waxaa loo sheegay inaysan iman karin ciidamada waddanka Masar ka socda dalka Soomaaliya riyadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in masaarida dalka Soomaaliya uu ku soo galiyo isla markaana daarood iyo digil aw mirifla uu ku qabsado halkaasi ayay ku baxtiday golaha amniga ee qaramada midoobay oo ka kooban shanta waddan ee fiitada leh ilaahay baa awood leh Mareykanka Ingiriiska Shiinaha iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Uliba markaysa 10ka aan joogtada ahayn ee labadii sanaba mar ay ku kartamaan dunida inteeda kale ayaa maalinta bari ah waxay u kulmi doonaan arrinka ciidamada cusub ee Soomaaliya iyo kuwii hore u joogay madaxweynaha Soomaaliya waxa lagu yiri hadii Itoobiya ay ka baxdo dalka warqadaasi ayaa la wadaagay waxaana lagu yiri markaysa jawaabta waa in daqiiqad raali ahaada waxay macnii interruption fara badan baa jira raali ahaada markaysa waa idin ku soo celinaa meeshaas codka inuu go'aan u maleeyaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa lagu yiri markaysa jawaabta waqtigu uu soo idlaaday ma rabno jawaab soo dahda hadda jawaab nasiinaysa ciidamada Itoobiya way ka baxayaan iyo kama baxayaan ciidamada Masar waa ka noqday waa joojiyey ima joojin berina waxaan u kulansanahay baa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud golaha amniga ee qaramada midoobay waxay u kulsay security council-ka in ay meel mariyaan markayse magaca cusub ee ciidamada Soomaaliya jooga ee jinabiga waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka dadka lacagta dhiiba waxay ku dheheen ciidankan hadda jooga ayuun baa magaca loo bedelayaa laakiin askari ka socda Masar Soomaaliya jaan ma soo dhigi karo askari ka socda Itoobiyana dalka Soomaaliya lagama saari karo sidooday u joogayaan haddaba shaki waxaa jiray in Ruushka iyo Shiinaha ay diidi doonaan in markayse Itoobiya macnaheedu ay sii joogaan Soomaaliya taasa golaha amniga shaki laga qabay laakiin way xaqiiqsadeen beesha caalamka shanta fiitada leh waxay isku raaceen in loo codeeyo Itoobiya inay joogto maxay tahay taasi yaani ruushka da Itoobiya ma diidana Soomaaliya inay joogto damba ugu jirta Shiinahana Itoobiyaanka inay joogaan Soomaaliya damba ugu jirta waxa way waa kan tikre Abi Ahmed oo ay ka caawinayeen marka ruushka iyo Shiinaha awalba isla jireen iyo Itoobiyaanka laakiin markayse Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa go'doon saaray iyagayna hadda markayse waa tii ay aan dhawayd sirdoonadoodu ay ka degeen Addis Ababa taasa keentay marka xalay toole in Abdi Casiis lafta gareen macnii Abi Ahmed oo telefoon u soo diro lafta gareen isla markaana fariinta live kan live ki korri aan idin kula wadaagay qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud dhigta ugu dhibci la yiraado marka waxay ka dhigan tahay midaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay masaaridina hadda inay taagan tahay anaga Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka naga jabisay hadday leeyin masaarida ah lacagti aan rabnay inaan Soomaaliya ka helno markayse qandaraasyada already ciidamada Masar raashinkooda waxaa kala qaybsaday rag hawiye ah gaar ahaan hiraab u badan ayaa kala qaybsaday in markaysa raashinka iyo markaysa macnihi saliidda iyo cod ma jiro saliidda iyo sonkorta iyo cod u jira waxaasoo dhan in loo kala geeyo rag baa qandaraaska ku qaatay marka maadaama ay sidaasi tahay dadkii qandaraasyada la siiyay saadka ciidamada masaarida iyo qudradda loo geynayo xarumooda rabay inay ka taajiraan awada oohin ayay ooynayaan marka golaha amniga ee qaramada midoobay warqadii ay u soo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaari ma imaanayso Itoobiyaana ka bixi maayo waa uu aqbalay natiijadaasi marka Brito le golaha amniga ee qaramada midoobay warkaas ay soo saarayaan waxaa loo kulansan yahay Soomaaliya warku waa uu ku dhacay baan u maleynaya marka daay waxaan ku dhahay Djibouti nafsadeeda geeli reer galbeedka ninka ugu dambeeya macnihii ay macnihii Soomaaliya u daba fariisanayaan weeye maadaama dhaqanadooda uu ku jiro
warqad bay u soo dhiibeen gudoonka baarlamaanka iyo wafdigiisi xasan sheekh maxamuud ku socota oo maarkaysa reer galbeedka qorshooda marka walaalayaal xasan sheekh maxamuud uu fashilmay su'aasha isweydiinta la waxaa weeye haddii masaaridii aanay imaanaynin haddii yoweri museveni oo ayaan dhoweyd casharada isdaba jooga xasan markuu u tagay hadalladii dhexmaray aan idinla wadaagnay uu lahaa masar haddaad dalkan keenta adigana annaga mas-uul kaama nihin dagaalkaad ogeyd u dhexmaray xasan qof iyo cod xagu ka qabanayaa marka marka digli aw miriflow adinkaad guulaystay maxaad u guulaysateen xudur mudaaraadkii la dhigay wixii la itoobiyaan aad tihiin saas laydin dhahay fariintiini adduunka wuu qaatay waana loo fasiray ilaahay baa ku mahadsan shacabka reer maylan way ku mahadsan yihiin annagana macnihi laa shukra calaa waajib adduunyada wayna daawataa wixii waan u fasirnay hadda ma fahmaysaa marka digal aw mirifla guulaystay digal aw mirifla waxay dhaheen masaari dhulkeena la keeni maayo hubkeedaana lagu garaacay haddii la keenaayana saaxiibow masagawaa iyo ceeldheer geyso dhulka hawiye geysay dhaheen marka masaaridii la rabay in shabeellada hoose lagu qabsado masaaridii la rabay in baay iyo bakool iyo gedo iyo dhulkan lagu qabsado finita la muusika marka abdicasiis lafta gareen in somehow inkastoo dal iyo dibad dadka digal iyo miriflaa ay qabjabeen hadda laakiin ma arkaysa waxaad mooddaa in dagaal culus uu ku jiray oo abi axmed hadda ma arkaysa telefoonka u soo diraayo oo xalaytoole ma arkaysa daaya aan idinla wadaagay iyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo xasan ku yidhi itoobiyaanka way joogayaan saaxiib xasan sheekh maxamuud marka in dhegta looga kaajay marka xaguu qof iyo cod uu ka fulinayaa marka aawo afgembi suu ku qabsan karaa ciidanka ka baxay muqdisho ilaa iyo lowye cabda say ku qabsan karaan ilaa iyo macnihi gaariwaa say ku qabsan karaan ilaa iyo ma arkaysa macnihii gedo iyo kismaayo macnihi say ku qabsan karaan haddaan raalli laga wada ahayn macali gaaf iyo wacaysle keligiisaa qabsan kara soomaaliya oo dhan that doesn't function marka macnihii masaaridii lagu tashanayay oo macnihii ilaa iyo konton kun toban kun inta la sheego ilaa iyo konton kun lixdan kun toddobaatan kun lasoo geliye la rabay iyo calooshood u shaqaystayaashii wixii oo dhan way banjareen ey baa lu geliyey marka digla oo miriflow ma arkaysee dhulkiini in la qaataa loo macnihii loo ballamay ayaa ma arkaysee loogu talagalay siiba shabeelladoosa ugu horraysee maantay hawiya waad isaga filan tihiin xasan sheekh maxamuudna ma arkaysee macnihii tabar ma leh war ku tuntaan idin dhahay nimayow jilbaha qabta dhulkiina ka soo saara wixii qoryo sita maantay idin gashay masaaridana sababtiina ayay ku joogsatay golihii ammaanka ee qaramada midoobay waxay dhaheen hal askari oo masar lama keeni karo hal askari oo itoobiyaana kama baxay dalka soomaaliya haddii itoobiyaan uu baxo reer galbeedka waxay dhaheen iyo macnihii shanta fiitada leh xasanow askari ajnabiyana ma la keeni karo shilina kuma siinayno adaa yaqaanisaad macnihii dowladda u hogaaminaysa finita la muusika finita la muusika finita la muusika ilaahay baa ku mahadsan annaga macnihii ma boodboodayno laakiin waxaan dhahaynaa rabbul caalamiin ow adaa ku mahadsan makrigii loo dhigay digil aw mirifle iyo makrigii loo dhigay daarood iyo makrigii loo dhigay danwadaag iyo makrigii loo dhigay harti abgaal iyo makrigii loo dhigay macnihii beelaha kale waxaa weeye waa uu burburay doraadda iri soomaali makrigay dhigeen wixii way dhammaadeen marka makri haddaa dhigto sidaasay ku dhammaanaysaa xasan sheekh maxamuud caawa ayuu madigay kii ugu darnaa xaflad uma muuqato marka ma ka saari kartaa kooxda deegaan ee jabuuti geele uu soo diray inay ka hees heesaan shacabka soomaaliyeed ma lagu indhasar caadin karaa diyaaradda laga soo dejiyey maxay ka bedeli kartaa macnihii fanaaniinaa la keenay xataa fanaaniintii jabuutiaa la keenay jabuuti sharaf ay leeyihin laakiin geelaa soo diray walaalnimadeenii walaalni in meelaha laga dhaadho hadda ma fahmaysaa war caaway ii tahay bay akhi cawada waxaa weeye naxnu tabcaan waa joocaan kahiir cawaday tahay in macnihii joocaan kahiir aan shido wallaahi billahi heestii hadda kahor aan sameeyey xasan sheekh maxamuud nimankii masaarida xanaaq dhikh yaa kalab ay leeyihin yaa axmar masaaridii gabdho soomaaliyeed baa fuufuulaysan loo sheegay qudaartan macnihii iyo barwaaqadan ku tashanayay askari la diyaargareeyey
نمعدي صومالي يوتيوب كداوناي إلا يشابه لدوسي جبوين كبابايغان عمبهان قرهان الدنيا دان وحي ماركيسي معنيه لتوسي ليري تش وعلى نقضي يا أحمد يا حسن معني خنزير ساسي لي أحمد يا حسن أحمد ساسي لي مصاري هذا هو يقيل بذي الموت يا حسن يا أحمد يا هذا خنزير ساسي لي حسن الشيخ محمود عاو مصاري دي أذكرتي لو شاقي شنكون الدولار قادنا إيسان ماركيس معني صوماليا كهول قلي إيسان قبل ماركيس بلاشا إسكفول فول إيسان لو شاقي عوضوا حيلين هذا غنزير هذا ما الرئيس هذا وسط هذا وسقان هذا